xili magaalada Baladweyne ay ka socoto doorashada kuraasta kamid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa halkaasii ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo isgarabsanaya ayaa wada howlgalo kala duwan oo ay ku sugayaan amniga gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne. Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka doolay xaalad amni darro ee magaalada Baladweyne ayaa baaq u diri dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa magaalada Baladweyne oo u sheegay in aysan la socon caruurtooda. Taliyaha ayaa intaasi raaciyay in waalid waliba oo wiilkiisa lagu qabto falal amni darro, waxaana uu sheegay in cidna soo raaci karin ay mari doonaan sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad aragteen kooxahan arxalaabayaasha aqoonyahanka aan rabin, sarkaalka aan rabin, culimmada aan rabin, cid ay rabaan aan la arkin, anshaxa aan lahayn in aad mataqaanaa kaalin ka qaadataan oo aad ciidanka ka caawisaan meeshay istaagaan ay koobshaha ka cabaanba inaad sheegtaan. Fariintaa shacabka Soomaaliyeed u dirayna waxay tahay caruurtiina ka warqaba, canugaada ka warqab meeshuu jira. Haddaadan canugaada ka warqabin annagaa ka warqabi doono markaan soo qabanno ama aan wadada soo dhex dhigna. Ha dhihin canugayga awliya ahaaye, shaqo igu maqnaaye, shaqo kugu maqneede, istuubid wuxuu ahaa aqlaaqada ka dhuntay oo adigana aad ilaashan weysood ka warqabi weyse. Intaas ayaa u diriyaa fariin. Cabdiqani Cali Kuwaaliti, warbaahinta City, Baladweyne. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.